assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la wadilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee bulsha tv xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa daawadayaal waxaa la soo gaadhay amitii oon haddeer oo kale waruuxii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadheen hawadeydi ka soo baahino warkana waxa uu diyaaro idinla socotiin doona haddii allah u dalaydmo anigu cabdiraxmaan cabdilaahi maxamed fantastiga qodobada habeenkan caawad qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid a siyaasiyiinta ku boobay madasha wada tashiga ee toosinta qaranka somaaliland ayaa waxay maanta eedeymo kulul u soo jeediyay xukuumadda talada dalkan haysa munaasabad ballaadhana lagu dabaaldegayay aqoonsiga golaha deegaanka degmada shafiil ee dhowaan ku aqoonsatay somaaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada hargeysa boqor rabi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer somaaliland ayaa maanta mar uu la hadliyay telefishinka madaxa bannaan ee bulsha t v waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyay golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa daawadayaal kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu doorkaroon haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan siyaasiyiinta ku boobay madasha wada tashiga ee toosinta qaranka somaaliland ayaa shir jaraa'id oo maanta magaalada hargeysa ku qabteen waxay eedeymo kulul ugu soo jeediyeen xukuumadda talada dalkan haysa iyagoona ku eedeeyay caburinta iyo cagajugleynta ay warbaahinta madaxa bannaan ay ku hayso xukuumadda madaxweyne axmed siilaanyo siyaasiyiinta madasha wada tashiga ee toosinta qaranka somaaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxay xukuumadda talada dalkan haysa ay ku eedeeyeen caburinta iyo cagajugleynta baahsan ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka maanta waxaynu isugu nimid arrin beryaha horena looga hadlayn karaa aynu ka hadli doono oo ah caburinta dowladda axmed maxamed maxamuud siilaanyo ay ku hayso warbaahinta warbaahinta oo keliya kuma hayso waxay ku haysaa hantidii dadku ahaa bay halis ku haysaa ee shaksiga ahaa qoraa u ashmaan iyo wax la xidhiira ilaa madbacadda ilaa idankii yaraa iibinayay intaasoo dhan shaqadoodii dowladdu way joojisay shaqalaalana waynu ka cabanaynaa ka yara meel xorotaysa haddii dowladdu ka qabato oo wasakh kale hadday ay ka caraaqayaan annaga ku odhayne waa bil akhlaaq weeyaan wax islaama meesha ma joogaan waxa weeyaan waxaan sidan ku soconmayso anigu waxaan leeyay ummaddu ha ka tashato akhlaaqdii bani aadamnimada way ka baxeen dowladnimadiina way ka baxeen markaa cidda dadka mareernimada ku xukumayaan ma soconayso afar nin oo isku reeri ummadda xukumimaayaan una taxilmaayaan ha isku noqoto xukuumaddu madaakhili ha ahaado ama ha midda kale aan waxaan qabaa nimankii basaasiinta ahaa ee ka shaqaynayay xumaanta muxuu ahaa ee sanabiyo ummadda inay xukun qabtaanba may ahayn muxuu blacklist inay galaan bay ahayd soo had garatay ma oo aan laguga sii dayn dadka way kolkay nagu liidanna bay naga soo horjeedeen kolkaa kolkaynu wax qabanayna inay iyagii madaxa noo noqdaan iyana meeshu kuma jirto kolka waxaan leyay baltaana ka fiirso oo aynu shalayta dhaliilayna muxuu ahaa kii ilaa abudabay nala socdaan iyo daksi axmed dilow aadmiga xukuumaddu laba shay uunbay gaadhsiin kartaa laba shay ayuubay baadhsiin kartaa xukuumaddu lacag ma gaadhsiin karta dadka shicibka lacag ilaahay baa rasaaqa ilaahay baa dadka rasiqoo rasaq gaadhsiin kara xukuumad ma gaadhsiin karto xukuumadda adduunka ugu taajirsan baan dadkeeda lacag gaadhsiin karo laba shay uunbay xukuumaddu dadka gaadhsiin kartaa waxa weeyaan cadaaladda iyo akhlaaqda macaamilka wanaagsan ee suuban labadaa shay uun baa laga rabaa in ay dowladdu gaarsiiso dadweyne shacabka labadii ay ahayd waajibka ay ku ahayd xukuumaddu inay dadka gaarsiiso labadii midna kuma hayno halkan geesta kalena mar wax laga weydiiyey mas-uuliyiinta madasha wada tashiga ee toosinta qaranka somaaliland xalka uu ku dambeeyey shirkii tala qaran ay sheegeen dhowaan la qabanayo islamarkaana lagaga tashanayo xaaladda siyaasadeed dalku marayo ayaa waxay dhahdeen waanu dabagalnay waanala weydiinay qolada akademiga waxay hen xisbiyadaanu ka sugaynaa shalay mahaa daraataa baanu qolada akademiga joogtaanu la xidhiirnaa halkee maranaysaa maanu arrintii waxay yidhahdeen xisbiyadaanu ka sugaynaa annana malaan deg deg bay ku yara noqonaysaa inaan nano xisbiyad waan kala soo noqon waxaan filayaa sidii hadday ka fursan weydo mesha waxaanu yeeli weli kamaanaadshanay laakiin halkii bay ilu kuma qatay taas wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaaliland mudane cali maxamed waran cadde ayaa waxa uu digniin adag u diray
مسؤولين الدولة الفدرال كسومالي يسدوا فافاين تورك سونوغوها يوريها يقع عبد الرحمن علم حرسي وزيرك وزارة الرمها قدها سومالا مدن علي محمد ورن عدي أي مانتا وحاو دقنينو ديري دولة ودن كسوماليا يسقو قد دقن إن أي عرقل ديان هرو مركا سومالي لان وحانو سيدوك علي محمد ورن عدي وشاعة كقادي إن أي دولة ودن كسوماليا يفرقلين إيا دقدقاقيا كوود قدها ودن كسومالي لان وحانو افتمي إن أي دقدقاقيا دا سياي دولة دا حمر ودا أي إلقار أهكولة سعدان وحانو يدي دولة ديال اكل سنه مشو الى اعد ضد الطيب قومي بدا سؤال لا تكون مدرسه وحلوا رجلا الى الصومال الان به اي كوره فضل الله يا خربان وحلوا هيما لو مكرين وحلوا سوي نفسه وحي نفسه وأدويرنا تقدقاق الدولة الصومالية أي كونة قدى صومالية وحن بلئها بكبنية وحن سحر جد ورزم الدقاب معي إن أمدرك يكفف عن الدين ليجا وحن الدقاب معي إن أمكشفنا أما أن دبت وصوصا خدت كستا أو مرسول ولدوري قرن مضى يوجد تلك الصومالية الموكاكي boqorabi oo kamid ah madax dhaqameedka oo aweyn ee reer Soomaaliland ayaa maanta mar u la hadlay telefishinka madaxa banaane ee Bulsho TV waxa weeyday ma kulul u soo jeediyay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa sidoo faafaynta warkaas uu nagu hayo wariyaha Nigeef Cabdullaahi Calaada boqorabi Yusuf Cabdullaahi oo kamid ah madax dhaqameedka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa maanta mar uu warramay warbaahinta ka hor gasho dalka ayaa waxa uu si kulul eeday meegu soo jeediyay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kaasi oo ku tilmaamay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inay ka gaabiyeen shaqadii ay bulshada u hayeen boqorabi waxa hadaladiisa kamid aha waxaan doonayaa in aan ku celiyo baaqaygii hore ee ahaa dhalisha golaha deegaanka dhiyey ma way ka arkay 10 jibaar ayaa loo kordhiyay wax lagu qabanayna ma ina aray magaali iyo guri yar baa lagu dhisanaya biya lagu laafiyoonaya dadku ma soo dooran saase waxay u soo doorteen dadku in ay xaqoodana u ilaaliyaan wax qabadna ay u muujiyaan waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay eegtaan oo ay ka shaqeeyaan ciday soo doorteen inay xilki u qabatay inaan u qaban dhalishaan u soo jeedinaya waata kana deynmeena waa ku celinana waana ku baaqayna waana ka qabanana geesta kalena waxa uu boqorabi Yusuf Cabdullaahi shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay 15 bisha u diyaar garoobaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa geesta kalena waxa uu boqorabi intaasii ku daray inay shacabku dooranayaan cidday ogol yihiin waa kan boqorabi oo arrimahaasi ka hadlaya mar kale waxaan leeyahay golaha deegaanka waati aan hore u sheegay inaan mudaharaad ku sameyn doono 15 bisha abril 10 iclaamin doono goobaha lagu banaan baxayo waxaan idii sheegayaa tala ka timid dadweynaha iyo la tashay badan oo sameynay in goobihii cayna aanu cayimanay aanu dib u dhignay maalmaha soo socda laakiin hawshu ay sideedii tahay Akademiga nabadda iyo horumarinta ee gobolka Togdheer ayaa kulan qoon iswaydaarsi waxa uu maanta magaalada Burco uga furay oqashii wax garadka ku dhaqan gobolkaasi Togdheer sidoo faafaynta warkaas uu noogu soo diray wariyahaaga Maxamed Faarax Bile Akademiyada nabadda iyo horumarinta gobolka Togdheer oo kulan u qabatay oqashii wax garadka gobolka Togdheer ayaa kulankan waxa lagaga hadlayay koorta gaanooyinka soo noqnoqda ee keenay dirirka badan waxaana ay sheegeen oqashii wax garadkii ka soo qayb galay kulankan in la sameeyo guddi ka hortagta gaanooyinka soo noqnoqda soo celin doonaan karaamadii iyo sharafti aqalku ku lahaan jiray bulshada dhexdeeda waana kuwan wax garadka iyo oqashii soo ka hadlaya arrimahaas كو انك
كجعل كبير لا لبؤا سواء قبلها إلا توقفت قلب كل ما دو حوي حدي لجه شيو وحيرنا كان لجه شيو دي الدنيا لجوي أنا تاسري أيوة هاي jikasta waato kulan kan aya noqon iyo kii ugu horeeyay ee laga hadlo ka hortaga aanada soo noqnoqota waxaan noqon doonaa mid wax weyn ka tari doona maxamed farax bila bulsha tv magalada burco mas'uuliyiinta taageerayaasha xisbiga talada dalkan haye ee kulmiye gobolka awdal ayaa waxay ugu baaqeen xubnaha golaha dhexe xisbiga kulmiye ugu jira gobolkaasi inay sida ugu dhaqsaha badal ay ku soo xoroodaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal siba yiraahdeen loo qaybiyo ergooyinka gobolkaasi uga qayb galaya xisbiga talada dalkan haya sidoo faafaynta warkaas uu nooga soo diray wariyahayaga nooga soo waramay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbeere mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay gobolka Awdal maanta shir jiraayay ku qabtay hotelka Maanagasti House ayaa waxay kaga hadleen isla markaana ay fariin ay u direen mas'uuliyiinta golaha dhexe xisbiga kulmiyay ee ku jira ka soo jeeda gobolka Awdal in si dhaqsi ah u soo gaaraan gobolka Awdal si markaasi si saamiyo loo qaybiyo orgoyinka ka soo qayb gali doona shir weynaha kulmiyay oo dhawaan la qaban doono daba mas'uuliyiinta xisbiga kulmiyay taageerayaasha xisbiga oo shir kogan jiraay arrimahaasi markale kaga hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ah ujeedada isbuhimashadan maanta aan halkan ku qabannay waxay tahay inaan iclaamino oon baaqa gaarsiino habkii loo xuli lahaa ergada shirweynaha waxaa loo xulayaa ergada la yidhi gobol walba howlwadeennada xisbiga ee gobolka iyo xubnaha ugu jira golaha dhexe inay isla kaashadaan xulista ergada sidaa darteed waxaan faraynaa xubnihii golaha dhexe kaga jiray gobolka Awdal inay nagala soo qayb qaataan wixii maqani oy noo yimaadaan si dhaqsa ah ergooyinkii xisbiga ee gobolka la siiyey oon lagu qaybsan gobolkii oon la keenin gobolkii Awdal marka waxaanu anagu ku baaqaynaa haddaan nahay haweenkii gobolka inay yimaadaan dadkii loo igmaday loo dhiibay hawshu gobolka ha yimaadaan si aanu la kulmo weliba khaasada waxaan u baahanoo anagu aad ugu celinaynaa qaybta haweenka haweenku ka maqan yahay booskiisa waxa loo baahan yahay anagu waxaan ku baaqaynaa xisbi ahaan in golaha dhexe ay yimaadaan halkan howladanada xisbiga iyo golahii dhexe ee xisbigu ay isku yimaadaan lagana wada tashado xulinta xulka tayada leh ee xisbiga ee mugale laga tashado oo la isku yimaado inkastoo waqtigu dhow yahay haddana waxaan baaq dheer u diraynaa in dhammaan golaha dhexe inta ku jirta xubnaha ay dhaqso u soo galaan inta gobolka maqan xisbiga waxaa taagan waa gobollada iyo degmooyinka dadka jooga weyn ee dhalinyar leh haween leh cid cidlo bale weyn maaha afar geesi ka shaqaysaay uma qabata xisbiga waxba maantana waxaa lagu maqaalaa in nimanka shaqaalaha hargeysa jooga ay qaybsadeen saabtii ay gobolladu lahaayeen xusbigu taageerayaal ballaaran buu leeyahay sarel iyo awda iyo gobolladiisa aad baa loogu hanwayay taageero ballaaran buu leeyahay hoose la dubirayaal danaystayaal baa loo dhigay waxay lahaayeen mana anfacayso odayaal haddaan nahay waan ka soo horjeednaa anagu maxamed xasan ismaaciil sheedbeere telefishinka madaxa bannaan ee bulsha tv magaalada Boorama golaha deegaanka ee degmada biyaha ee GISR ayaa waxay maanta 2000 oo geed ah u qaybiyeen xarumaha dawladda iyo dugsiyada ku yaala magaalada Barbare ee xarunta gobolkaasi Saaxil sidoo faafaynta warkaas uu noogu soo dirayo wariyahay Khalid Xasan Nur dawladda hoose ee magaalada Barbare ay weheliinaysaa hay'adda GISR iyo ururada arrimaha bulshada ee magaalada Barbare ayaa maanta 2000 oo geed u qaybiyeen xaafadaha iyo iskuulada kala duwan ee magaalada Barbare kuwaasi oo lagu beerayay wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada korna loogu qaaday qurxinta iyo waliba bilicda magaalada Barbara mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Barbara iyo gudoomiyeyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Barbara oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Barbara ugu baaqay in laga wada qayb qaato sidii loo beeri lahaa dhirtani isla markaana loo ilaalin lahaa
waxaan joognaa goobtii saddexaad ee aynu ku qaybinayno dhir. Ololahani wuxuu daba socdaa ololihii aynu shalay fulinay dowladdaasi hormuudka ka ahayd, iyadoo kaashanaysa ururada bulshada ee kala duwan. Maanta waxaynu qaybinaynaa, sidaan horeba usoo sheegnay, 1200 oo geed oo aynu ku qaybinayno xaafadaha, iskuullada, iyo goobaha xafiisyada xarumaha dowladda iyo goobaha ganacsiga intaba, inoo ugu talagalay lagu beero xarumaha dowladda, dugsiyada, wadooyinka, lana siiyo dadweynaha. Waxaa fulinaya hawsha hormuudka dowladda hoose, waxay kaashanaysaa ururada bulshada sida injooyada kala duwan oo la shaqaynaya, xaafadaha, gudiyada xaafadaha, hay-adda GIZ, wasaaradda deegaanka, heer qaran, cafuuna hay-adan xagga hore kaga daro. Halkan kolley waxaa hawshan gacanta ku haysa Yadfo oo nooga wakiilahayd inay hawshan fuliso. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka reer Daaroole aan dhirtan u qaybinayno in qof kasta geedka gacanta soo galo uu ilaaliyo, beero, xoolaha ka ilaaliyo, raadka ka rabo, dayac tiro dhirta. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha xaafadda Daaroole, gudoomiyaha geed, inaad beertaan rajaynaynaa adiga iyo xaafaddaadu. Anigoo ah guddoomiye ururka Yadfo ee hawshan gacanta ku hayay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga Daaroole oo hawshan nagala qayb qaatay. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer xaafadda reer Daaroole inay dhirtan sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera. Warar kale daawadayaal laga soo gaadhayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil ee uu noo soo diraya wariyahayga Khaalid Xasan Nuurna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo maamula ku-xigeenka cisbitaalka guud ee degmada Berbera ayaa maanta ilaa 7 neef oo arya ka gudoomay koox dhallinyaraha oo iskood isu xilqaantay, islamarkaana sheegay inay deeqdan xoolaha ay ugu deeqeen dadka ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Kooxda dhallinyarada oo fadhigoodu yahay caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ayaa sheegay inay deeqdan ugu talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda maskaxda wax ka qaba, iyagoona sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay caawiyaan dadka maskaxda wax ka qaba ee ku tabaalaysan cisbitaalada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintii deeqdaasi ka gudoomay dhallinyaradan oo halkaas hadalo mahadnaqa dhallinyaradan iskood isu xilqaantay uga soo jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii dhalinta kale ee dalku ay ugu dayan lahaayeen dhallinyaradan iskood isu xilqaantay, islamarkaana ay wax u tari lahaayeen dadka jilicsan ee iyagu ku jira cisbitaalada kala duwan ee dalka. Dhinac kale waa ka guulo qurbajoog baa wax keenay, iyo dowlad baa wax caawisay, iyo hay-adaha caawiyey, iyo NGO-ya caawiyey ayuun baynu weligeenba maqnay. Laakiin tallaabadani waa horumar weeye. Waxay horumar ku tahay dhallinyaro isu tagtay oo bogag kolley Facebook intaana waxay ku wada xidhiidha oo qurbaha iyo gudahaga jooga waxa ugu badnaadeen Hargeysa ayaa isku soo dardara sadaqad yaroo kooban, qof weliba wixii uu heli karo. Runtii qaar badan oo ka mid waxaan ogahay inaanay shaqaynay arday yihiin dadka maanta mucaawinada keena oo $1 iyo $10 iyo waxaan dhaamin isku daray. Taas waxay calaamad u tahay inay dhallinyaradu wax qabsan karto. Dhallinyaradaasi aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Dhallinyarada ku nool gobolka Saaxiil gudihiisa, 7 degmo ka kooban yahay oo degmada Berbera caasimadu tahay, dhallinyarada reer Berbera waa inay ku daydaan dhallinyarada reer Hargeysa. Run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay in maanta dhallinyarto ay iskood volunteernimo macnaha ay soo tadawacaan oo ay dadkooda ku xidhan cisbitaalka dhimirka ay soo xasuustaan. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani Mudane Axmed Muumin Seed oo maalinta shir tiraayay ku qabtay hoteelka Rais ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horreyntii kaga hadlay safar uu dhowaan ku tegay dalalka khariijka carabta. Waxauna yidhi runtii safarka waxaan ku tegay wadanka khariijka carabta. Safarkaasi runtii wuxuu taabanaa dardargelinta howlaha xisbiga oo runtii waqtigiisii ay ahayd inaanu tegno. Meelaha soo marnay waxaa ka mid ahayd magaalooyin badan baan soo marnay, Sacuudiga ka mid ah magaalooyinka. Magaalo kasta wallaahi si aada u qurux badan oo aada u fiican bay nagu soo dhaweeyeen dadkeena kasoo jeeda Soomaaliland. Mudane Seed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay islamarkaana uu hambalyo u diray golaha deegaanka ee Sheffield. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa
قلها ديانك دي مدى الشفاء والله طلابوا ونفسا وعادوا ونفسا قاضي هذي يا ابن ماسين هذي يا ابن أركب السودوين وانا أختي وانا أرى الله بعنا ومي أستاذ وحكا لأوكاها اللي حريقة ورقيسك هاتف يا حريقة القلقة صحافة الصومالي لان وحاونا كنت المامي حدوكتين حكومة المات في جلتين تقرم حق صحافة دي دي بصورت هو عبد الجديد هاتف يا يمين كالحيستا أنتي حبوط اللي بحنا سوتشي للهين إني كدي سؤال جبلين تي يدي دي تاني صحافة مرحبا كدي سوائل أنه بصنا لان ديمقراطية بين مقابل ديمقراطية دان قال أن الوحي إن فرصة الوحي ديمقراطية دي بيس لوي الوحي وصحافة صحافة وحوي وعدة وعدة كلية إلا أوريك الديمقراطية دي دومي كوغان كوكو بعد حسبك معارضك وطني مدن السيد وحك الله وشركي سنترايد كهالي سيدا يوار كان وطدع عرقابو حسبك معارضك وطني وحونا يري نورت رونتي عرقابو دي وحوية حسبه وحوية وحو كميدي هاي تاقير ياشا هم تدب بحينا يوم با ام با ام با ام با كتير عن حسبك حتى يمك وحوية نغو رسولة الان ندكينو هرو مركا دوي جاي لما قديها بها نقطة عمد عدوية مركزو فري سنة سمعين ايو ايو مركزو قاران بحنا ايو دادك قاران كبحنا ايو اما ارقاب هاتشوان بول ما هاتشوان العطا بحنا ايو مركزو واحد كجران بواحي واحي كان تاقرسين صدع اسفقال مركا نقو احنا دادك وقول العطا بضان لعيمك ارقاب ربتي يحطينا قطوطة بحيو وقدامين تي مدن أحمد مومي السيد قدامي كحجينك كوباد حسبك معارض كي وطني وحو فرينو درير داقرياش حسبك وطني وحانا هذا الذي سي كاميدا وحنو در لها كل قدو يرش على سرادكو سيلو در دلقين لها هولا حسبك ووقت من البوية هاي وحنو قم هذا عندي الدمان داقرياش حسبك وطني يا هي دبي دبي واحد من الناس تي سلمي كلام من الناس هذا كده لسان يحسوا بقالو قشة هل كم قط بس قتيل محمد حاسس مع الشير بيرة تلفيش كمطح بنانة برشة تي في مقالة دبور ما وسيركا وسارده ورشدها الصومالي لان أبيب ديري النور يحل بانك ترسنقلها وكيلة الصومالي لان يوم عمل كهير قبل يهير دقم مقالة الجبلي أي منطقة قيب قلي مناسبة بلادنا لقوا على مسارة يعقل عصب أو يلان يسوع بالكمدة بلها دقة قبل كجبلي مناسبة داسي لقوا على مسارة يعقل كعصب أي واحد كلو قب شوكها سلادين عقال أضي دقمات يولي با سياسيين وحال وجهرين هالكاسيكه ضي وسير ka wasaaradda warshadaha Soomaaliland barasaabka gobolka Gabeley iyo maayirka magaalada Gabeley iyo waliba xilibaan Cabdullaahi Hussein Balaaki maalin qiimo leh oo aad iyo aad u qaya badan halkan duxu waxba la lama harin talana waxba la lama harin tusaalana waxba la lama harin intaba wali waxaad inuu nasiib wanaagsan yahay aad Daawud waxaad ku garataa jawiga jira إمل كستل إشكالي يمين الكورسوما لا دور دبل كوبن ثاي الحكومة دين دخلت فيه ويسعى وأنا كوكيلا من جلو عاقل حكومة دحى هي حكومة فرنسا هي أمورته بسقوط ماذا من جلو واحد من دمان فإن لصار هي محام كناي سلطان لدورني على مسارك عاقل كان عاقل بيسن بسوا على يكون على مسار الساسكا إلى ظن قطاع الكودي وحن دورنا إلى عطلة مشاخ مشاتي إلى عدالة أورين إسكوميدا عدالة لبدا هذا كم عضة إلى تقوته وحفلة دقن وحفلة دعوه وحفلة أي نكون على مسار إنه عاقل عصب أو أي بيل شو على مسار يسوه وحاول إن لا قدبان إن ينود عينه عنك عصب سلادين عقال مناسبة داسيكا اللي أي واحد اللي ضودي كمدا وحلله سبحانه وتعالى كرم الجينية دعي الله أكبر كيجو تروع رئيسي آخر من نور البان إله سبحانه وتعالى والجوع كنغو ومحي مناسبة حقه الكبه إلى يوم إيش سكوري عيو نار بهرس فيه او يدعو حلو الهي لهم كيسا كل الكندون وهو اباهم ما يمالك ويقول ما دام حيله اباهم ما يمسى الله تعالى
gabagabadii waxaa munaasibadaasi soo afmeeray caaqilka cusub ee loo doortay beeshaasi caaqil daawuud habane ducaale waxaana hadaladiisi ka mid ahaa ilaahayna sibaxaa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 
odayaashada qiimaha iyo qayaha low dilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan intaasi waxaana ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalka dibaddaba naga soo gaadhay oad ka daawanaysaan shaashadda telefishinka madax bannaan ee bulsha t v xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa daawadayaal warka waxaa idinla socotiinaya anigoo cabdiraxmaan cabdilaahi maxamed fantastiga anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatay tabintii iyo soo diyaarintii warka wa dhammaantii dhammaantii waxaad kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu